Mareykanka ayaa cunaqabteen ku soo rogay Turkiga ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO kadib markii uu Turkigu gacanta ku dhigay gantaalada difaaca Ruushka lagu sameeyo kuwaas oo ka dalbaday sanadkii la soo dhaafay Mareykanka wuxuu sheegay in qalabka gantaalada ee 400 lagu sameeyay Ruushka uu yahay mid aan la jaanqaadin karin tignoolajiyada NATO cunaqabteen tan ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha